لحدن ايو كوسن قوريدي كسو وريغة تاي كود اللوليو حلقي لابدا قبل او كلا كونفر ايو وقوي اي ميدوبين اسلامار كان عالان كجمورية دا فترالكا سوماليا لتاقي ايا حالي وحا لوغة دا بالدقي مغالدا بايدابو احرونتو كميلقاركو امامولكو كوفر قلبيت سوماليا مناسبات سير سرال لوسو اغاسمي اسلامار كان وكسو قيب قلي ملحوينها دولد قبلتكو كوفر قلبيت سوماليا مضاني عبد عسيس حسن محمد لفتقرين قدوميها برلمانكا كوفر قلبيت دكتور سعيد علي فقي وزيركا سعودي دولد جمهورية دا فدرالكا سوماليا قولها وزيرة دولد قبلاتك كوفر قلبات حل ديوانك سعودي جمهورية دي سوماليا حل ديوانة دولد قبلاتك كوفر قلبات سوماليا تليها عيدن كحوق دالك قيب تلحذنات شعبك القيبه سيكال دون اي كردق المقالة بايدا ويعاسمد كميلقارك ومعمولك كوفر قلبات سوماليا وحا اغهرين تي قوب تاسيك هاللي معمولك قبلك تليها عيدن كحوق دالك يسيدوك لي حل ديوان إدريس عبد الدكتر او كميدها مدنياشا برلمانك دولد جمهورية دي فدرالك سوماليا kuherna wiina aan maalintan waana eega meela raayso ndigaana runtii waqti adag iyo la kajara oo tiknoolajiyada ee bulge ka haysan iyo haysana wadooyinka Yurub oo awoodo salaay walar ku kulmiyo iyo meela raayso dadkan dadkii hore waana ku diidan nin lugu meel horeyada Soomaaliya gowda luliyo ku darkay lamada gobol wooyo arday comfort and runtii way nigaata aan amii qiimo weyn leh oo Soomaali meel kasta idinku dabal degahay aan calanka buluuga ah oo ka aqoonsanay Soomaaliya aan ka tagay United Nations aan wadan kasta maylaya calaamad ama sumad la ka saw taasoo ah calanka buluuga una sumadin calanka buluuga kabaadi markuu wadanka lagu meesidi halkankii in kooray wala suubiyay SYL yahay sidoo kale qabtaan tumise diil wala hoggaamiyay Abdulqadir Saqawdiin lan wala hayay meelaray reer Baraawe tulli diil briflewa kohor intii kuni sagal boqol konton iyo saddexdi maayarkii in kooray oo meelaray magaalada Muqdisho xukuma barasaabka naqdi wala hayay Cali Umar Sheego yahay wala dareemasaana halgankaas ii halgamo kale siis war qabtaan haddii may leeray iskoolkan dugsiga sare baydhow wala leeray 11 Janaayo leeray ki aanu ku baayahay laakiin haddii baydhow leeri 11 Janaayo wala link biyay wala haytay halgankii hanoolaato 5 October 1904 iyo dad yahay haa taak ay haytiyo haa taak wala leeray baawr waqtigii hore dikada baawrtu weynay oo baawrkii hore ee yataaki indhiga jir markii halgankii dii jabarta wala ku jeeda meel raay deegaanada oo berdimbili garabeeyii labaatan jir oo ku jeeda laakiin taariikhii wal duubi waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa masuuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabada looga dabaaldegayay kowda luuliyo waxaan idinku hambalyeynayaa inaan kala soo qayb galno annagoo matalayna dawladda federaalka salaan gaarna idinkaga siidanayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka maxamed xuseen roble waa mahadsantiin hadal badan uma sii istaagin hambalyaan aan idin leeyahay waxaa gabagabadii goobta ka hadlay islamarkaana mikrofoonka ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdiciis xasan maxamed laftagreen gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya mudane dr saciid cali fiqi sidaa ka warqateen gobolada wuxuu waxaa gacanta ku hayay dowladda ingiriiska gobolada koonfureedna waxaa maamulay trusteeship ay ku jirtay dowladda talyaaniga muddo 10 sano ah halka waxa xurriyadda u soo halgamay dad badan oo Soomaaliyeed inaa ilaaha hambalyo lixdan iyo kow guuradii kowdii luuliyo ilaahaygii nabad ugu soo gaarsiiyey qof kastoo Soomaaliya oo aaminsanaha inuu ku faraxsan yahay caawana ay u tahay munaasabad iyo waqti muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan eeguhiina ilaaha meel kastoo joogaan hambalyo si goona ah dadka reer koonfur galbeed oo lafdhabar u ahaa halgankii SYL iyo dadkii xornimadan
keenay munaasabadan caawa oo kowda luuliyo ah lixdan iyo kow jirsatay taariikhdooda iyo marxaladihii lasoo maray iyo halgankii dheeraa siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa aada uga sheekeeyey. Waxay u baahan tahay taariikhda sida looga sheekeynayo iyo sida loo sheegayo in loo xuso. Shacabka Koonfur Galbeed ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ishoodii ka muuqatay farxad iyo ididilo aad u wanaagsan, iyaga oo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gabdhi iyo wiilal ku labisan, islamarkaana aad ugu faraxsan in ay kasoo qayb galaan kow iyo lixdan sano guuridii kasoo wareegatay xilligii labada gobol Koonfur iyo Waqooyi ay midoobeen lixdii habeenimo. Waxaa la taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyada oo halkaasi salaan sharaf uu kaga gadoomay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, cutubaya ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad, Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Baydhabo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.